qalbi jabay markii aad ku soo biirtay noloshayda waxaan isku qanciyay inaan ku jeclaado oo weligii aan ku nin waxa adii ahayd saaxiibkayga kan ugu qaalisan jacaylkayga iyo weliba wax waliba ilaa inta ay ka gaadhaysay maalinkii aad ii sheegaysay in aadan doonayn in uu xiriirkeenna sii jiro run ahaantii hadalkaasi wuxuu igu noqday u qaadan waa waxaan dareemay murugo badan waxaan noqday qof dhaawacan noloshaydu waxay isu beddeshay mugdi waayo waxaan rumaysan waayey xiriirkeennii dheeraa sidaan fudud ee uu ku dhammaaday weligay waxaan rumaysanaa in jacaylkiinna uu yahay mid aad u awood badan siina jiri doono ilaa abidkii laakiinse oo ma ay dhicin wax walba waxaa ka weyn qadarta waxaan filayaa in hadda aad adigu faraxsan tahay laakiinse aniga waan murugaysanahay oo waan ii jabsanahay waa ay adag tahay in aan ilaawo 2 sano ee aan kugu soo qasaariyey sideen ku bilaabi karaa xiriir cusub sideen hadda ku aaminaa qof cusub iminka waan ka xumahay in aad burburisay oo aad ku ciyaartay noloshayda waan ogahay in noloshaydii aad ka baxday haddana laakiin waxaa ku dawaya qalbi aad bartay jacayl waxaa laga joogaa sanad inta aan kala maqan nahay haddana sanadkaasi wuxuu ahaa kii ugu dheeraa uguna murugada badnaa ee isoo mara noloshayda habeen kasta oo yimaada waxa uu xasuusiyaa farxaddii wanaaggii iyo kaftankii aan soo wadaagnay labadana maalin kasta oo tagtaana waxay i xasuusisaa sida fudud ee aad iga boqoshay xataa aamusnidu waxay dib iigu abuurtaa murugo iyo xanuun aan kala go' lahayn waxaan rajaynayaa inaad ila soo aragto caalamka laakiin uma malaynayo inaad heli doonto qof kuu jecel sidii aan kuu jeclaa oo kale waxaan kuu rajaynayaa wanaag macsalaam